madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayli iyo waftiyo hoggaaminayo isugu jira xubnaha ka tirsan golaha wasiirada iyo gudoomiye ku xigeenka Xisbul Xaakimka Kulmiye ayaa saaka kormeer ku tagay goobaha diiwaangelinta codbixiyeyaasha Soomaaliland ee gobolka Sanaag ay ka bilaabantay gaar ahaan kuwa degmada Ceergabo kormeerkaasi kadib waxa halkaasii hadalkay isaga kala dambeeyay gudoomiye ku xigeenka Xisbul Xaakimka Kulmiye Maxamed Kaayn Axmed wasiir ku xigeenka wasaaradda Gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac wasiir dawladda wasaaradda maaliyadda Boos Mire Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay waxaan leenahay dhamaan bulshada reer Sanaag si fiican isu diiwaan geliya oo nabadda iyo yani sharafta ilaaliya dadka idinla shaqeynaya ee dhalinyarada ah ee meelaha fogfog iyo gobolkiiba ka yimi iyo dhammaantoodba iyo ciidamada soo dhaweeya oo aad iyo aad si jawi farxadeed ku soo dhaweeya sugan yahay bartamaha goob ka mid a goobaha diiwaangelintu ka socotay bartamaha magaalada Ceergaabo shaqadu si hufan oo habsamiyaba ilaa hadda u socotaa waan ku hambalyeynaynaa komishanka howlwadeenada iyo shacabka reer Ceergaabo ee saaki hiirtii hore usoo kalahay inay si isdiiwaangeliyaan oo ay muujiyaan tiradooda iyo cududoodaba aad iyo aad baan u bogaadinayaa dadka reer Ceergaabona waxaan leeyahay maanta waa maalintii laismuujinaya aniguna fartaydaan idiin keenay fartaydun mar dhowbay soo galaysaa marka madaxweyne ku-xigeenku ka baxo meesha ilaa Hargeysa aanu soo sidnay kuwiina halkan joogaa soo baxa oo gala meesha reer Sanaag haddii caasimada Ceergaabaha joogaan iyo hadday degmooyinka kale ee maxaan ku dhahdaa ee gobolkaba ay joogaan waxaan kula talinaynaa waxaan ku baraarujinaynaa in ay dadku u soo baxaan diiwaangelinta diiwaangelinta marna gobollada reer Soomaaliland baa tartamaya marna qaranimada Soomaaliland baa lagu muujinayaa marna qofku isaga xuquuqdiisa muwaadinnimo muujinaya oo qaadanaya madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici oo halkaasi ka hadlay ayaa shacabka gobolka Sanaag ugu baaqay inaanay codadkooda khasaareyn isla markaasina ay isdiiwaangeliyaan waxaan halkan u kormeerinaa amaan u maraynaa inaan ummadda reer Sanaag guud ahaan inaan ku boorino inaan cod maartay codkooda diiwaangelineed aynan khasaarinin oo cidna aynan ka habsaamin muddada kooban ee soconaysa hawshu marka waxaan leenahay dad reer Ceergaabo tiin xuquuqdina distooriga ee asaasiga ee xaqa u leedihiin waa inay fursadaas idinka lumin waxaad ku adkaynaynaa inaad guryaha ka soo baxdaan inaad xoolaha maarteen maalinba qof laga yimaado oo lagu xoolaha lagu habsaamin oo guryaha lagu habsaamin oo qofa jilicsan ee maarteen curyaanka ah naafada ah ama da'da ah taakulaysaan qofka soo socon karaya oo caqligiisu qaba inaad taakulaysaan oo isdiiwaangeliyo sidaa wasiirku sheegay waxaa lagu tartamayaa gobolladu cod bay ku tartamayaan taasa qaranka oo dhan guud ahaan qiimo u leh waxaan idinku ducaynayaa guud ahaan gobolka Sanaag inay la wadanka guud ahaan gobolka Sanaag si nabada oo aanan maartay dhibaato ku jirin inay ku dhameeyo Cabdiraxmaan Axmed Ali.